شركان جرائد او عاوة اي كو قبتان مقالادة تن مقدشو قلوها اسبهيسيقا اسبدل دون كامرشاحين تم دحوينها سوماليا ايا واحا اي كاقه اللين ارماها لحليرا دورشوين كدالكا واحا اي قلوهو شاقين ان اي ديار ويهين ان اي كاوذا شاقين دونان سيدي لوهي للها اسبدل حقه وقان كدالكا شركان ايا اهاميد اي الباباد او حرنايان اسلاماركان ورباهين تو اي دبادشو كأهيد ايا مركي او سوادا ماذاي سحافادا او اخريا ور سحافادا اي كسو سارين شركو دي جرائد رئيز الوزارة كوحوغين كي هوري ردوان احرسي شيري ماانتا كو يشان مقالا دا مقدشو ماانتا اي بيشو اي تحي اللح بيش اللباد لبادا كون يتدبيو طبانكا واحا رونتي اي كو واحا يسو سارين اسافقرد دمانتو دا اي سكر راعين waxa safgarad kaasi uu qornaa ama uu yahay sidan soo socota anagoo ah golaha musharaxiinta madaxweyne isbeddel sameynta ee u taagan doorashada xilka madaxweyne ee 2017ka waxaanu isku afgaranay iyadoo la raacayo markii hore mabaadiida guud ee goluhu uu hore ugu heshiyay lana tixgelinayo go'aamadii iyo baaqiyadii ay goluhu hore u soo saareen imikana ay gabagabo tahay hab raaci doorasho lana qabanayo doorashada madaxweynaha maalmaha fudayn ugu soo haya waxa uu goluhu isku afgartay qodobada soo socda koow in si dhow loo wada shaqeeyo la isku xiro dhammaan hawlwadeenada ka shaqeynaya ololaha doorashada ee musharaxiintaas oo doorashada soo gabagabo maraysa ama ololaha soo gabagabo maraya laba in xildhibaanada qaranka ee taageersan isbeddelka ay isku duubnaadaan iskana warhayaan saddex in xubnaha musharaxiinta ku midoobay golahan ay ka shaqeeyaan sidii codka xildhibaanadu uu u xaqiijin lahaa isbeddel dhaba inuu hergalo iyadoo oo si toosa loo taageerayo musharaxa ugu codbata ee ka mida golahan wareegyada kala duwan ee doorashadu mari doonto afar in haddii isbeddelku uu guuleysto mid ka mida musharaxiinta golahan uu dhiso dowlad haysata kalsoonida baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed runtii waxa mar labaad goluhu uu u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato inay danaynayaan in dalka isbeddel uu ka dhaco hoggaan cusub uu yimaado waxyaabaha badan ee dadku ay tabanayaan runtii la adaraskareeyo oo wax laga qabto arintan ayaa ku soo aadaysa xilli kursiga madaxtinimo ee dalka ku tartamaysa ilaa iyo 23 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashada Soomaaliya ayaa loo jaangooyay 8 February oo ku aadan maalinta Arbacada ee soo socota Hashim Aadan Maxamed Somali Cable TV magaalada Muqdisho